wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ah oo si toosa xilligan oo kale idinkaga imaada studiyaha telefishinka som news ee magaalada muqdisho waxaan idiin soo jeedinayaa toddobaadkan anigoo ah cabdulaahi gacmo barnaamijkan waxaan ku eegnaa ganacsiga iyo arrimaha la xiriira gaar ahaan habka suuqa shaqada waxaan toddobaadkan barnaamijka kusoo qaadan doonaa carwo rayxaan santa oo ka mid a carwooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho gaar ahaan muqdisho mall haddaba waxaan eegi doonaa sida carwadan ay u shaqeyso waxyaabaha ay kaga duwan tahay carwooyinka kale iyo goortii ugu horreysay ee la asaasay iyo sida ay ula falgasho macaamiisheeda waxaana goobtan igu soo dhaweeyey macaamiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta carwada daawashahaba caasimadda waxay samaynaysaa isbeddelo dhaqanqaali oo kor u qaadaya hannaanka maalgashiga xorta ah iyo habka fursadaha suuqa shaqada muqdisho waxay wadataa muqdisho mall suuq si qaabaysan loo dhisay lana jaanqaadaya habka suuqyada caalamiga ah waxaa goobtan ku beec mushtira kumanaan kun oo ka mid dadka caasimadda iyo gobollada dalka wuxuu ahaa ganacsi ku bilowday dhiirigelin qoys gabadhan uu huban magaca milkiyadda iyo xubnaha qoyskooda ayaa lahaa hindisaha ganacsigan oo hadda 12 sano jirsaday galkan waraysi ayaa kaga bogan doontaan sheekooyinka ku saabsan halabuurkan guuleystay oo ay maanta mirihiisa guranayaan hani cabdulaahi hani waxaa nala warbixisaa goortii ugu horreysay aasaasay carwo rayxaan carwo rayxaan 13 sano ka hor alaasaasay ujeedooyinka marka loo aasaasay carwada rayxaan inay bulshada soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan waxa ahayna annaga marka tan iyo markii aad bilowdeen iyo hadda marka loo eego maxaa is leedahay waa idin qabsoomeen maxaa guudaha la taaban karaa gabada waxayse bulshada kusoo kordhiyay waxyaalo badan waxaa ka xusi karaa in mar walba dadka waxyaale u baahan yihiin aa u keenno marka aa furayna hal faraci ahayd haddana faracyadeed way badan yihiin markii koo waxaa ku bilownay dhar marka caruurtii dharka dadka waaweyn haddana maacuuna ujeedin jamla ujeedin waxyaalo badanaa ka ayeen laga faa'iide marka ma isleedaha marka ganacsigiina bilowgiisa iyo hadda marka loo eego waa mid guuleystay marka loo eego u guuleystay markaa bilowday iyo hadda farq weyn oo dhexeeya maasha allah wax badanaa u dhexeeyo hal iyo laba isbeddel badanaa u dhexeeyo yacni meel hal meel lagu furay oo intaanoo farac dhashay waa dareemi kartaa carwooyinka kale eriidan ka furan ama magaalada ka furan maxaas kaga duwantay waxyaalo badana kaga duganaa annaga hadda hal wax ma noo go'no hadda tan oo kale hadda dhex fadhino maacuuna taalo dharaa yaalo wax walba oo loo baahan yahay yaalo oo guri lagu sharxo dadka kale waxaa laga yaabaa inay hal waxeeyaan laakiin annaga waxyaalo badan ahaynaa taasa kaga duganaa qaybta dharka haddii aan ku hormarno marka dharka aad keentaan tay ahaan ma yahay mid loo riyaaqay oo dadka macaamiisheeda ah ay runtii u riyaaqeen sidoo kale marka aad keenteen maxaa ka xusi kartaa haddii dadka daawanaya barnaamijka aa u sharax waxyaalo badan oo waxaa keennaa fiican sharaxaad sida dharka ciyaalka oo kale dadka waaweynka oo kale haddii waxa ay fiicnaan lahayn bulshadaasoo dhan maynagu xirnaan lahayn inta sano ee carwada shaqaynaysana ma shaqayn lahayn noocyada dharka aad keentaan caruurta mise dadka waaweyn noocyada guud ahaan noo kala sheeg oo sharaxaad dharka caruurta oo kale dharka dadka waaweyn oo kale wax walbo loo baahan yahay qofka uu ku labisan karo dharkiina marka loo eego maxaa isleedahay marka way kaga duwan dharka kale ee magaalada layaal ama carwooyinka yaal way ka dugan yihiin wax annaga qaas noo ah waayo annaga akeysano oo dalabaad gooneysa waaya dharka caruurta iyo ciidan maxaa inay kaga qorshaysaa ciidda waxyaalo badan oo ilmaha farxad gelinaayo walaa dadka waaweyn waa keennay wax walba waa keennay marka qiimaha suuqa dharka kale ee caadiga ku jiro iyo qiimaha dharkiinan maxaa ka sharci kartaa farqi udhexeysa wuxuu yahay qiimaha waa mid dadka raali gelinaayo oo faqiir iyo taajir bay iibsan karaan ayagaa u taagannaa mar walbaba waa kaa dadka waaweyn maxaa u taagasha dadka waaweyn ilaa inimanka waaweynkaana laga heli karaa idinka xataa naga labisa kartiin hadaa noo sharaxdo dharka ugu talagashay dharka ragga macwiis shaati shaal shaarar oo kale surwaal oo kale kabooyin oo kale wax walbo
ugu dambeyntii marka dadka ku daawanaya oo isugu jira macaamiisha hore kuwa cusub
iyadoo aan todobaadkan barnaamijka ku eegeyno sida ay u shaqeyso Carwo Rayxaan Center oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla halkan. Haddaba waxaan eegi doonaa sida ay u shaqeyso iyo sida ay u qanciso macaamiisheeda iyo kuwa cusub ee soo booqanaya carwadan. Soo dhawaada asxaabta, goobta waxaa waaye Muqdisho Mall, Carwo Rayxaan. Maacuuno waxaan iheenaa kaale iska arag oo Ramadaanka ugu talagalnay, alaabihii macmacaanka, wax walba meesha way ku dhan yihiin. maacuun kaliya maahan, qayb dharna waa leenahay, dharka ciyaalka oo ciidda, dadka waaweyn, dadka yaryar, wax walba aanaga heli kartiin. Jumla iyo tafaariiq soo dhawaada. Alaabtan waa ujeediin, saana isku wadataa. Alaabtan design cusub waaye, anaga la haysano taas design cusub waaye, tan design cusub waaye, waxaan dhan design cusub waaye. Waa kana kuwaan oo kale cuntada lagu ritaa iyagana waa ujeediina umaleynayaa. Inaga lee inaga heli kartiin. Alaabta cuntada lagu hursanaya waa casumaada, ayagoo waxaa haynaa oo silver ah, ayagoo qalin ah. Wax walba meesha way ku dhan yihiin. Garaafooyinkan oo kale kasa alaabtan ayagoo sidadaa jiraan. Wax walba kuwana waxaa waa jelmadihii turkida labada istul saarnaa. Alaabahan oo kale uusiga waa kuwan oo kale waxaa lagu hagaajistaa cuntada. Digsi maahan, cuntada lagu hagaajiyaa. Kulleysooyin camal waaye. Alaabtaani alaabta waxaa waaye cuntada ayadana. Cuntada marka la diyaariyo aa lagu ridaayaa, xaajigaa lagu soo dhaweeyaa iyo martidaba. Kan waxaa waa iswato asagane. Waxaa la saarnayaa armaajada miiska. Kuwaan oo kale idimo waaye. Waxyaalo badanaa meesha ka helaysiin oo wada uniiq ah. Maasha Allah soo dhawaada. Waa garan weli waxaan bartayn kaga jirnaa qaybtii maacuunta ee carwada Rayxaan. Kan oo kale hadda garaafo waaye. Tubadaasuu leeyahay. Garaafooyinku wuxuu kaga dugan yahay tubadaasuu leeyahay. Cabitaan bartaana laga shubanayaa. sida tubo kale koobkiisa waa kuwaana sagbadan asagaa wato. Kan oo kale sidoo kale asagan garaafo waaye. Koobkan iyo garaafada sagbadan asagaa wato. Alaabtan oo kale waxaa loo isticmaalaa shurbada, mishaarida. Alaabtan oo kale macmacaanka waaye, ciidda. Kan ayagaa wataan ujeeda amaleynaa saasaa loo qaadanaa sidkan. Sid iswato waaye. Macal koobkiisa, macal sagbadiisa. wax walba waa dhan yihiin soo dhawaada. Asagana waxaa waaye qaxwada, macal bahalka timirta, macal sagbadiisiyo wataa timirta waaye. Qayb qayb aa lagu shubanaa ciidda ugu talagalne. Alaabtan oo kalena waxaa waa alaabtaqiimadhimisa walba qiimo dhimisaa jirto. dharka walaa alaabta qamiis walba. Xilliga Ramadaanka iyo xilliyada kale ee caadiga ah maxaa farqi u dhexeeya marka maacuunta la idinka iibsanayo? Ramadaanka maacuunta badan tahay. Inta kale waa iska caadi. Waxay aad u iibsadaan marka loo eego maacuunta qaybinta? Agab walba oo guriga looga baahan yahay sida koobka oo kale, garaafooyinka, digsiyada, wax walba oo markaas loo baahan yahay, birtaawooyinka oo kale, wixii daruuriga oo guriga u baahan yahay. Marka ma aaminsantihiin in maacuuntii ay guud ahaan dadka isticmaalayaan family ama qoys isticmaalayaan waa haysaa? Wax walba waa haynaa, waana laga heli karaa. Marka weliba carwooyinka waxaa sii dheernaha gifti aa bixinaa. Oo aa u raacsaan? Oo qofka adeegto gifti la siinayo. Weliba dadka u adeegto caruurta oo kale, saddex cunug markuu adeegto ama afar cunug, wuxuu leeyahay hal cunug oo free ah. taas aanay gaari tah. maacuunta mise dharka? dharka. maacuuntane alaab free u leeyahay. su'aal ahaan marka iibsado sad oo kale,
sidoo kale alaab yaro fashion oo sida lagu daraayo oo free ah oo free oo lacagaha ha aad iyo aad marka waa goob runtii diyaarsan sida muuqaalka laga dheehan karayo oo runtii macuuntii iyo wax walba alaba kuwan oo kale maxaa sharaxaad ka bixin kartaa kuwan oo kale waxa waa barkimaha la geliyaa foodarayaal waay loogu talagalay barkimaha inay qurxiyaan alaabtan oo kale go'ayaal waay turki waay ayagoo la jaraayo anaga diyaarineyno ayagoo diyaarsan wax walba anaga heli kartaa qofka hadda aroos yahay oo cusub yahay meeshii uu yimaado waa adigu oo keliya wax walba uu helayaa hadda kaasoo kale aroos kale ugu talagalay soo qaba hal mar kartoonka weynka ah ha sidkan lamaanaha la dhahaa sidkan hal mar baan loo sharax sidkan lamaanaha la dhahaa shukumaan laba waxaa waaye shukumaankii la gel xiranayay iyo shukumaanadii madax lagu tirtiranayay kii madax lagu xiranayay kuwii qubeyska lamaanaha waaye ayagoo waa laga baxay labalaba la isku bedelay sad waaye marka arooska cusub iyo dadka kale waxaa kula talinaynaa wax walba guursanaya in sadka ay ka faa'iidaystaan waxaa musqusha laga soo baxo shukumaan nooc walba shukumaan waaye aad iyo aad dareenaan maatan bacda lcishaa yaa laha ma fahanta cishaan kadib la isticmaalaa ha aruuskan waa la dhahaa mid kasta way leedahay gabdhaha isku carfiyo raggana way isticmaali karaan gabar kelii ma loogu talagalin waxaa ka heli kartiin carwo riixaan waxaa ka mid ahay macaamiisha carwo riixaan waxaan u imaaday inaan ka dugaamayso carwada isla markaasina waxaa ka mid ah customer-ka carwada ayaa maanta ku imaaday waxaan ka soo doontay dharka ilmaha iyo dharka isla markaasina dumarka iyo caruurta yaraa ka soo doontay maanta isla markaasina ay tahay maalmihii lagu jiray ramadaanka tobanka ugu horreeyay ramadaan ayay tahay waxaan hadda isla markaasina noo sheegeen carwada nagu soo soo bandhigeen beejidkooda inay keeneen dhar iyo kabo taas awgeed ayaan u imaaday maanta inaan ka dukaameysto carwo riixaan wallaahi run ahaantii waan u jeedaa qanaacadeeda waan boqolkiiba boqol ayaan dhihi karaa daaswaa waxaan u imaaday inaan ku dukaameysto carwada magacayga waa sacdi cismaan cali waan ku dhabahay waana ku maadsantiin soo dhaweyntiin si fiican carwo riixaan waxaan ku doortay qiimo dhimis fiican in anaka caruurta ugu adeeganaa maamooyin hadaanaha anaka waa ku labisanaa marka bisha ciidda ramadaanka iyo bisha carafada waa ka faa'iidaysanaa inta maalmaha ciid wallaahi adiga dhowr toddoba sano camala ka adeegana maanta waxaan rabaa cunugaas inaan u adeego asaa rabaa dhar jidkiisa meesha inaan u adeego sidaas darteedaan u imaada meesha marka wax walba u baahnaydhar haa ool baa keelnaa dharka maacuunta kabaha wax walbo xitaa fiyoorooyin guriga joodaryaasha go'yaasha lagu goglado barkamanta qaarka oo kuraasminta marooyinka la geliya xataa maacuunta ayuu nooc waan ka helnaa aad oo weyn maasha allah aad inoo kaafisaa waana jecelnaa carwo riixaan waxaan kula talin lahaa macaamiisha carwo riixaan ku xiriirta iyo inta aan ku xiriirinba inay kusoo dhawaadaan kun iyo kow jeer guud ahaan daawadayaal intaa ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka ganacsiga oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka sum news t v ee magaalada muqdisho waxaana toddobaadkan aan kusoo qaadanay carwo rayxaan santa oo ka mid a carwooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya gaar ahaan muqdisho mall muddada barnaamijku uu socday dhinaca kaamirada waxaa ka qaadanayay injineer cabdirasaaq anigu cabdulaahi gacmo ayaa barnaamijka soo saaray halkana idinkaga soo jeedinaya intaa kulmi doonno toddobaadkan toddobaadka xiga barnaamij ka la mid a waa injineer cabdirasaaq iyo gacmo oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo